كلن سعدي سدح مالين كاسو ككلا دعي جوهر يا مقدشو ايا سوق بقبوبي كاس او لوغة تشان ايا اياها بيشا يوسف قلماح حوغان اللغو سار ايا وحل لوغو ييري قولها الديغانك كاسو انا نعون تمين بيشا يوسف قلماح اسوريسي ترحان بحين تالو فكر عرورين marka intaas oo dhan la isku geeyay kadib beeshu waxay soo saartay war saxaafadeedkan soo socda beeshu waxay soo saartay war murtiyeed ka kooban ilaa iyo 7 qodob ko beeshu waxay taageersan tahay shirki Yusuf Galmaax kaas oo ka dhacay magaalada Jowhar iyo go'aanadii ka soo baxay labo beeshu waxay cadeynaysaa in ay diiday saddexda xumnood ee golaha deegaanka laga siiyay magaalada Jowhar saddex beeshu waxay ku baaqaysaa maamulka Hirshabeelle inay dib uga laabtaan golaha deegaanka Jowhar maadaama beesha lagu xaqiray أفر باشا يوسف قلماح وحاي عداني ساه إن مامولك هيرشابيلة وقيسك الجليي حدا إيوه الرامبا إساقا ودودسيي حقوق دا يكولا هايين هيرشابيلة قودهان غارهان مقالة دا جوهر ولينا وكود ديرانيهي شن beeshu waxay cadeynaysaa in maamulka Hirshabeelle aysan sidaan uga sii mid ahaan karin lix beeshu waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta Hirshabeelle ku matala in ay si dhab ah uga shaqeeyaan danaha beesha ama ay is-cazilaan toddoba ugu dambeyn beesha Yuusuf Galmaax waxa ay ka codsanaysaa dawladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso boobka lagu hayo golaha deegaanka ee magaalada Jowhar sidoo kale beeshu waxay cadeynaysaa inay guud ahaan aad uga xun tahay isla markaasna meel kasta u mari doonto helitaanka xuquuqdeeda iyadoo dacwo ama ishtakana u gudbin doonta hay'adaha fangareeya mashruucan golaha deegaanka gaar ahaan Fin Judge Aid hay'adda la yiraahdo FCA waad mahadsantihiin wabillahi tawfiiq.